ruushka gobolka Kaluga tuulada Trubetskoye kaniisadda dhalashada oo leh munaaradda gambaleelka sare. Tani waa jaranjaro lagu fuulo munaaradda gambaleelka. Jaranjarada walwaax waana usub yihiin. Naqshadeema samayn jaranjaro lebena. Waxayna ku xidheen jaranjaradan alwaax meel kasta oo ay kari karaan. Fuul xun oo aan habboonayn. Haddii godadkan loo sameeyay in lagu xidho alwaaxyada sagxadda. Marka dhererka heerku hooseeya. Kaliya 1 mitir iyo baad. Niche forbin waa inuu ahaadaa mid siman oo leedi ah. Alwaax kaasra iyo jaranjaro. Aad bay u dhib badan tahay inaad halkan ku dhex guurto. Kuritaanka jaranjarooyinkan waa takabur daba oo leh jimicyo acrobatic ah. Uma ka meel hore loo nashqadeeyay oo alwaax ah. Dhinaqan sidoo kale qaab ahaan waa mid aan caadi ahayn. Durbaankii macbudka. Jaranjaro iyo saxad ka samaysan loox cusub la sameeyay dhawaan. Kor waxaa yaal hadhaaga jaranjaro duug ah. Waxaa la arki karaa in godka looxyada ay yihiin kuwa qoto dheer oo qalooqan. Suurtagal maaha in la geliyo alwaax sagxeed qaraweyn oo la isku halayn karo kale. Si kastaba ha ahaatee godadka biraha ayaa si sax ah loo sameeyay. Dalool kuwaas siman yahay oo qoto dheer. Loox alwaaxa oo ka kooban leedi xagal ayaa si ammaan ah halkan loo geliyay. Laakiin kuwani waa godad lagu xidho biraha. Ama gaashaamadii dabool lahaa daloolada munaaradda gambaleelka. Xagga sare waxaa yaala hadhaaga jaranjaro duuga oo alwaaxa. Qoryo kala baadh quduntay. Jaranjarada waxaa lagu sameeyay hareeraha gudaha ee munaaradda gambaleelka. Godad alwaaxyo ayaa gidarka lagu garaacay. Godad qalooqan oo geeso jeexan leh. Waxaa geesta kaga haray gabal yaroo lebna ah. Jaranjaro alwaaxa oo duuga. Waxaa la arki karaa in lagu dhejiyay mar dambe. Dalool qariiba oo loogu talagalay alwaaxdii sagxadda. Si siman uma toosna daloolka dhinaka kale ee qaansada. Naqshadeeyuhu wuxuu dhisay tower gambaleelka sare oo ka samaysan leben. Laakiin ma uusan samayn saqafka iyo jaranjarada xagga sare. Godadadaasi waxay u daayeen inay isku dhejiyaan. Ma jirin wax jaranjaro ah oo ku yaal munaaradda gambaleelka.